madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta waxa uu si kulul uga jawaab celiyey ciidamada puntland ee weerarka ku soo qaaday ciidamada somaliland saaka isagoo sheegay inay dhowr jeer oo hore ku soo qaadeen weeraro kala duwan balse ay u kala kulmeen dhabar jab lixaadle waxaan u hoosta ka xariiqay mudan ee muuse biixi cabdi inay u dhigi doonaan cashar lama iloobaan ah islamarkaasina ay marin doonaan jiidkii ay mariyeen siyaad barre waa siduu hadalka u dhigay waxaana hadalladiisu ay u dhignaayeen sida tan shacbiga soomaaliland meel u joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka soomaaliland ciidamadiisa daga jiidda hore saaka waa bargii dagaalka inaa hadda uu socdo waxaan u sheegayaa qaranka soomaaliland inay ciidamada soomaaliland dhammaan ka gaareen jawaankii laga soo wareegay guulada taaban karo oo ay weliba hurma ka furteen jabiyeen caalamkana waxaan ugu sheegaynaa in saddexdii bilood ee u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee soomaaliya ciidamada soomaaliland ee degan dalkooda iyagoo oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha soomaaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir intaana waxaan ku jiray oo cid waloo ergaaba hadday qaramada midoobay cid ka socoto tahay hadday tahay dowladaha safaradaha yimaada hadday ka tahay qaar carbeed waxay nagu waanayaan dagaal ha laga foojinaado intaaba nabad baan u taaganaya waa hadal way se ka maarmi waayeen na soo weeraray waxaan u sheegayna ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay afweyne oo aabahodahaa waxaan u sheegaynaa inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay kuway axmoodayaane moolgelyagaan kuway soo qaadeen waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 3 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa fariin adag u diray cid kasta oo liddi ku ah jiritaanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan u sheegaynaa cadow iyaga maanta 15 May waxaanu gacanna ku haynaynaa difaaca dalka oo kaga ku jabinaya cadowna soo weeraray gacanna waxaan ugu dabaaldegaynaa qaranimada iyada qalcuuddeeda arkaysa ma doonaynaa dagaal waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto oo dalkayga la farageliyo in colaadaasa ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socotaa ilaan xaggay gaaray dhammaan shacabka soomaalida waxaanku waaninayaa waan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qaranka oy dalkooda daafacaan meelay joogaanba waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhamba iyo weliba cadaan iyo muqbahya caalamiga ee badda 1 TV magaalada hargeysa